dad danyar ah oo sanado badan ku noolaa dhismayaal ay dowladda lahayd ayaa cabasho ka muujiyey amarro lagu soo rogay oo ku saabsan in dhismayaashaasi ay isaga baxaan. Wariyaha Idruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershi ayaa warkan inoo soo diray. Dhismaha aqalkani waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaano Shacabeeriye ee gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ku sugan dadweyne danyar ah oo aan haysan in dhul ay degaan. Waxaana aqalkani ay dadkani danyarta ahi ku jiraan uu hore u ahaa jiray aqal lagu kaydiyo sunta oo ay lahaan jirtay wasaaraddii beeraha ee dowladda Soomaaliya. Dadweynahani oo maanta qaar ka mid a warfidyaannada ku raadeeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Soomaaliland Khadarlike, iyagoona ku eedeeyey inuu dabada ka riixayo qorshe lagaga rarayo gurigani ay degan yihiin dadweynahani danyarta. Waana kuwan dadweynahaasi oo arrimahaasi faahfaahinaya. Deggana 20 sannadood in ka badan halkan shacabka qoladan xasuuqa nagu haysato. Ninka xasuuqa waxa uu jamhuuriyo ku qoray in uu dhul na siiyey $3,000 na siiyinayo, haba yaraatee wuxuu na siiyey iyo waxa uu dhul. Waxaan leeyahay madaxweyne, dad masaakiina oo dan yara baanu nahay. Waxa weeyaan weerar cirkii dhulkaaba bishaa rabaana lagu soo qaaday. Waa xilligii la soomanaa, waa xilligii cid walba. Waxaan ku leeyahay shoodka lahayd, waxaan u sheegayaa madaxweynaha $3,000 annagana ma anfacdo. Madaxweyne, wakaaladda biyahana inoo dhaxayso horta waxba isuma jirlo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh in hoos naloo eego. Anigu hooyaday oo sakaraada oo mayda oxygen ku jirto ayaan ku haystaa guriga, 10 caruuraan ku haysanaa. Waxa weeyaan dee daaqadahaa bannaan ee dhaxantu nagu dishay, haddaan hooy haysana maanu deganaanin. Waxaan u tagnay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif baan hore ugu tegay anigu. Dhammaan xaafadda way u tagtay. Og buu nagu yiri wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta warqad ka socoto laydinku raraya ma hayno. Waxaan u tagnay Calima Reexaan, ma hayna buu yiri. Calin Waran Cadaan u tagnay, ma hayna buu yiri warqad laydinku rarayo. Fara saabkaan u tagnay Jeeniyare, ma hayna buu yiri. Siciid Cali Reygala baan ku nidhaahdaa wasiirkii dib u dejinta, ma haysaa warqadda, ma hayna buu nagu yiri. Khadar Axmed Lika waxa uu sameeyey inuu niman buleysa oo madaxa oo la garanayo oo dowladda ku jira inuu noogu yeedho yuri kaale waa laylaynayaa. Annagu cidna dilimayna nabadgelyada cuul baa anagaa ka jecel. Halkaana waanu deganayn. Shaqaalaha hoosaad golaha guursada ka tirsan baa ka shaqeeya. Guurga waxaan soo galay inaan kaimka ay garab taagan markuu dhashay ayaan gurigaa soo galay. Hanti mid dhisan iyo mid bannaan, midna magaalada Hargeysa kuma lihi. Adduuna shaqaala hoosaad baa baan kaahay. Waniga le shaqaala hoosaad baan hoos 310 baa qaataaba. Kira iskama bixin karo, gurina ma dhisan karo, nool kama bixin karo, meel faluuja ama qandahaar ama magaalada ka baxsan oo biyo lahayn oo go'doona ma degi karo. Arday baa ii joogto, caruurtaasna haystaa iskuulay ii dhigtaan. Waa aniga idinla kanaa ku dhashay. Yaa dee madaxweyne isagaan codka siinayo oo dooranaya, dee dadka ha kala saaro oo xaqa ha kala siiyo. Ibraahim Shuruud baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay xasuuqa gabadhii ugu horreysay ninkeeda la xansuuqo. Yaa madaxweyne, gabadhii ninkeeda ugu horreeya ma xansuuq ayaan. In anigana maanta la xansuuqo waa ayaan darri iyo nasiib darro. In hoos naloo eego, wixii ummadda la siiyey nala siiyo, wixii ummadda loo qabtay naloo qabto, oo guryo naloo dhiso. Saddex kun waxaa la xaqiiqaa ma jirto. Ayaan madaxweyne kaa dhin. Madaxweyne oo ku salaamaya qof buktabahana guriban iska jiifa. Waxa weeye islaan haddaad tahay oo madaxweynihii ummadda tahay, meel baan jiifa. Maalin walba jingadaha jajaba iyo dabayshu qaadayso yaa nala ku haystaa oo naleeyahay ka baxa. Waxa weeye madaxweyne waa bilo rabadaan been baa nala ka sheegay. Aniga waa laysoo qaaday, hadda waxaan kula hadlaayo. Waxa weeye madaxweyne hoos noo eego, ninka cadowga ah naga qabo. Geestiisa mar aynoo suuro gashay inaanu xafiiskiisa ku booqanno, guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Soomaaliland Khadarlike, si aanu wax uga weydiino eedeymaha ay u soo jeedinayaan dadweynahani, ayaa waxa uu ku jawaabay. Waxay siisay qof iyo baloo, qoys iyo baloo ku yaala beer dan guud oo beer laga gooyey ku taala 100 jire. Waa la geeyey, way diideen, waxay yidhaahdeen halkani waa biyo mareen bay noqonaysaa oo ma degayno. Dowladda hoose mar labaad bay isku noqotay. Waxay imika u diyaariyeen buurta ku taala Kandahaar, 6 balool oo ku yaala ayay u soo jeexjeexeen. Annaguna diyaar waxaan ula nahay $3,000 inaanu siino
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا